الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقهرين مدحويناها قرن كتمورين تسومالي لان قلها وسيرة تلياشا إذا ماذا قرن كيك لدوان مدح ذا قرن كقودهان أنا قل هذا الكسوك وبيا بعد صحافة إذا ماذا إلى رضا إلا حرين لتشوقي دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومالك له ومالك له وقرن كله يهي ومالك له ووزارة صوبان دي قيسو أردي دا دوكسية دا سرة يشموري دا سومالي لان وكا كوبان تدوية صدن دوكسي سرة ويسكوكو جرا دوكسية دولية يوكو وقارلو لي يهي مدنا مدح وين ما أنت حلقة محفرية أفركن صدح بقول يسيديتن لبنت جمهورية سومالي لان يوبها عاصمة هرقيسة وحنا نقدر شقي برنامج كان ون آدي يا دقوم هاد علينا وزارة وحبر الشدة هي سين إسكا أو هو رأي وزير كا عاصمها جود إيو قدوميها قبل كمرودي شح يا وحبر الشدة أو قابل سن مدن مدح وينه وحنا نقدر شقي وهرت هذا فديا كوبية تبان معلن oo gariya qaanaa oo ardayda quruxda badan leh horteena fadhiya tababarka ku siinayay dugsiyadooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay doorkan ku jiraan laba hablood oo gariya qaanaa oo iyaguna tagay fasalada kala duwan ee dugsiyada. Mudane madaxweyne waxaan 25 kormeer ku sameeyney dugsiyada anagoo subax walba u jarmaadeynay inaan soo eegno habsami u socodka ay u socdaan casharada dastuurku. waxaanu mahadcelinaynaa 70 maamuleh ee goobta iminka inagula sugan ee nagu soo dhaweeyey dugsiyadooda kala duwan iyagoo weliba nagu sharfay inay jadwalkooda xiisadaha naga siiyaan 2 maalmood oo kaamila inaan ugu dhigno casharada. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa agaasimaha macmacadka tababarka dastuurka iyo wadaniyadda agaasime cabdirasaaq oo aan isaguna maalin iyo habeen ka fadhiisan hawsha. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ardayda qiimaha badan leh ee horteeda fadhiya ee saaka 6 mudane madaxweyne halkaa u fadhiistay inay shahaadooyinkooda ay halkan maamulayaashooda ugu qaadaan u samreeyey sida sharafta leh qiimaha leh kuu soo dhaweeyey. taasina waxay muujinaysaa tababarka ay qaateen inuu kordhiyey wadaniyadda daljacaylka iyo inay ixtiraamaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta u timid. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa hablaha halkan ku sugan ee dugsiyada sare anigoo ninimada ka tegay ee galaasida markay joogeen gabayada soo tabinayay dastuurka tixahooda tirinayay qaar ka mid ah ay saaka soo jeediyeen inay aayadaha qur-aanka inoogu furaan oo diin iyo asturnaan badani ka muuqato. iyagana waxaan leeyahay anoo bahda hablaha afkooda ku hadlaya habar yar aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. intaa markaan ka tago waxaan mahadcelin u siinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaa xalay halkan ugula sugnaa. halkan xalay waxaanu ka tagnay kowdii habeenimo saaka waxaanu nimid 4 subaxnimo si aanu u soo dhaweyno ubaxa qiimaha badan leh ee iyaga dartooda xaflada loo sameeyey. iyagana waxaan ka codsanayaa maadaama nagaasimihii guud ahay inay anshaxa inoo ilaaliyaan. anigoo haweena ayaa maanta hogaaminaya ardaydeeda quruxda badan leh. waxaan jeclaan doonaa sidaa inaan madaxweynaha u dhageysano. macalimiintiini baa fadhiya, maamulayaashii baa fadhiya, taliyayaashii ciidankaa fadhiya. waxaa layna eegayaa aqoontu inay maanta inaga muuqato, dastuurkii aan baranay inaga muuqdo, saad noogu soo dhaweyseen dugsiyada ayaan jecelahay halkaa maanta inay ka muuqato, madaxweynuhu ku farxo, annagana aad muujisaan tacabkaanu soo galay. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha raadiyoga oo iyaguna naga caawiyey habsami socodka xaflada dokumentariga aad daawan doontaan mar walbana wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. mahad badan baan u haynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadcelinayaa soo dhowaada, noolaada, soo kora, kobca, dastuurka nala qaybiya, qarannimada nala ilaaliya. aad iyo aad baad u mahadsantahay.